soo kala dega marka ii kaadiya iikahadiya cilad baa jirtay waa saxay hadda laakin ciladda waa dhami soo dhawaada soo dhawaada cilad baa jirtay ciladda waa saxa ciladii jirtay waan saxay soo dhawaada dhamaantii soo dhawaada bahdoor iyo dhamaan maxamed nuur iyo qabti cillad baa jirtay cilladdii waasaxay kusoo noqosho wanaagsan soo dhawaada farxaan qaarey alhabargidiriya al salebaniya galmudug caawa karbash baa u go-aan galmudug kbas baa gnikawagidiaa waa kala guurenaa aawaawdadeanaanna nimakawargidir waa kala guurenaa ama waa kala deganaana sheeqaal oo baarlamaankeeda laga soo doorto meesha la yiraahdo xataa galmudug hal baarlamaan lagma doorto oo sheeqaala hal baarlamaan oo sheeqaa o la ataa gam waraa maxaa cbdi nuur u sheerna mar labaad macalilaa shaydaan ku yaala kii hore cilad baa gashay cilad baa jirta waas liba cali oo soo dhawow iyo ilka case iyo dhamaantiin maxamed cabdullaahi cali naader gacdi soo dhawow hala soo dhawaado waxa weeye masiibo qaran baa dhacday sheqaal baa isu kay dheerarinaysa abgaalkii xoolo leyda haayee dameer leydahaa baa isu kay dheerarinaya hawiyihii jarjarkahaa iyo kuwi ay ku darsadeen baa isu kay dheerarinaya wax aan la arag oo la maqal baan ku yihi baa sukay dheeranaya captan ayumor soo dhawow iyo wax aan loo joogin cawl daaro saaxib cillad yar baa ku jirtay oo markii hore aan qalad mistake aniga aan sameeyay waa ka soo noqday waxa weeye nin la yidhaahda sheeqaal baynu cawo ka hadlaynaa sheeqaal iyo kuwo layihahda abgaal oo aniga isukay dheeririnaya iyo dowladii xunta ayada farmaajo eelaaluushka iyo qurunka ku shaqeyn jirtay ee dhiigga dadka lacagta ku qaadan jirtay oo lacag kusoo qaadatay dhiigga beesha biyomaal lacag laba milyana ku qaadatay in biyomaal lagu xasuuqay shabeelada hoose bay lacag laba milyana ku qaadatay oraa ka waran konton qof oo markay timaado hawiyaa ama daaroodaba hal qofoo dira imaanayaa kaasim maxamed baa hadda yimid kuligi ora waa na saaraya meesha dirba loo rabaa ina sooaso int alrdwa ba facebookdia maxamed waaleyku asalaam halasoo dhawaado caawo yaaba inay hayaa iyo amakaag iyo fea cimri waxaanu joognaa shiiqaal qolo layidhaahdo oo an aana garanayn cid ay tahayba ay mataqaanaa xaganaysaa la joogaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad abgaalkii dameeraleyda ahaa iyo shiiqaashii waa mataqanaa isukay dheerinaya o matqanadibadiadnibaintal dirbas meesha kusoo reebayyo ogaamajintala an saib soo dhao shurina soo dhawo abayaadna safidin axmed shurina safidin axmed gebigeena baa laso dhawaa caawa diiraddu waxay saaran tahay dowladda xuntaha ee farmaajo farmaajo faaruk fudayd kow maamulka galmudug beesha sheeqhaal iyo beesha abgaal abgaal waaba garan karnaay dameerleda waaba isa garan karnay beesha sheeaal sheeqaalo oo guddoomiyihii baarlamaanka y ugu haysata ee galmudug oo doonaysa inay noqoto waa hadda hal xildhibaan o leed xataa lagama soo doorto hal xildhibaan oo sheeqaaleed ay lagama soo doorto galmudug nidaamka for ponty five ka ee qabiiliga ee wax lagu qeybsado galmudug madaxweyne waxaa ka ah nin hawirgadiira oo hawiyaa madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ah nin daarooda oo mareexaana waa labadii boos booska saddexaad waa guddoomiyaha baarlamaanka mar bu si qalada nooga baxay si qaladu nagu dhaafay markaasna murusada qaatay udakadhyisu dha iyo ilaafyo ka dhexyimidislreerka dhesuayia ee gobolada dhexe nodiga noo qaabilsan waa niman aad iyo aad u qalafsan waa niman aada u dhib badan ayagiibaa madaxa laisu geliyey waa la isku diray hadder qoriya islao hor fadhiyaan xabad ba u dhexaysa niman layiad cayr abrgidira isku diray saleebaanaha deeru gogol u dhigay oo gogol nabadeed buu u fidinayaa lr bal sheiqaal oo aan guddoomiye baarlamaan iskaba daafa xataa xildhibaan heer federaala aan galmudug aana ku lahayn oo hal xildhibaano heer federaal oo sheeqaala oo galmudug laga soo doortay aysa jirin oo xildhibaanadeeda gebi ahaanba jubbaland loo wareejiyey baa waxay rabtaa inay guddoomiye baarlamaan galmudug ay qaadato oo isku soo sharaxaysa oo la gudomiya baarlamaanka galmudug hanala siiyo shiqaal adia yaa tahay orta w iniaaee gashaa yaa tihiin sheqaashi degen kililka shanaad waa ogaadeen weye sheqaashi degen kabxana meakaxda sheaalna waa hawiye marka laba sheqaal miyaa la sameyey wershad baa waxaa soo saartaa mad injina mad in frana miya reda soo dhaweynaad maidein ina made in franca mymaa laba warshadood baa soo kala saadha midna waa chinas oo warshada china soo saadhay oo waa ogaadeen weye oraasay deg ogaadeen bay u yiiin midna waaydeganta ka xshiiqaal oo waadaha made in german wwuu miyaysa wax isku odaya oo isdhalay oo islabahalkimaya han may oday wuuu wada dhalay oo wada dhashay aysan ahayn maobiba mmana nin walba qolau ra racayama anigu hawiya noqona qof kale ogaansa wuunoqona darood qof kale wunoqon bal wax iska dee gacan ku samaysa oo aan jiri oo rc o baabnno qolaba meel iska aad waaaagaaabiilwaaa naqaana hal meel a marka ayagii noocaas ahaa oo qolaba meel raacsanayd oo aan wax jiritaankoodaba noocaas ahasaal baa maanta gudoomiyihii baarlamaanka galmudug isku soo taageysa sheeqaal inay noqoto rabta anigiyo taagan oo booski lahaa bay sheeqaal ina noqoto rabta usmql yeen kartaaabba intdhalaa badana sidaa wada ogtihiin baa maamulka la yidhaada galmudug waa maamul ay wada degan yihiin qabiilo badan waxaa degandaarood dir iyo hawiye marka sii kala qaad qaado waxaa degan markaas hawiye waxaa ka degan niman la yirahdo habargidir waxaa ka degan niman la yirahda abgaal oo wacaysla ah waxaa degan niman layahada muruusade waxaa ayaguna sidoo kale duduble intaas waa hawiye way degen yihin waxaa kaloo degan niman la yihahda mareexaan oo ayaguna daarooda oo qeybka ah galmudug sidoo kale niman dira oo la yihaahda sure oo galmudug qeybka a oo sida aad wada ogtihiin bacad weyne ilaa iyo xeraal yolaba deegaano waliba kala duwan oo labada dhinac laba ka kala jira dhanka xeerta iyo ddhanka labada dhambe kakala jira madaxweynaha galmudug waa nin hawiye ah oo habargidana waa reerka hawiye maki lah majorityga kaa meesha madaxweyne ku-xigeenkuna waa qoyska labaad oo waa nin daarood oo mareexaan waa reerka daarood ka degan haddaba gudoomiyihii baarlamaanka yaa iskalemrauoma baarlmanareabarekamadaene adaadta an madawyne kuxigeen aadata kii baarlmankaa barannmadisu mar buu seeray dhaafay dhexdooda la isku diray qoryaal la sgu dhiibey hubba lasgu dhiibey waxaa qabtay nimanlayiamursadqabtay ninkii mursan hada waa tuurna warid meesa waa ka saa haddaba hadda xiliga la taagayaabaa sheeqaal isku soo sharaxaysaa horta ma leedahay isku sharaxda atiraada gudoomiyaa baalkii baa rabaay horta ma leedahay baarlamaankgheerbnheerfederal malaga doorta galmugiib heer feder galmuug malaga doos ybimlgohaiynooarti irabaladat whameanshai hawiy marti hiraab ilma hiraab waa naqaan anagu marti hiraab baa la oran jiray nin wadaada oo quraanka u dhiga hawiyaha oo marti hiraab layirahdo oo hawiyaha mataqaanaa marti ku ah oo magaciisuba marti hiraab layiraahd ah marti hiraab ninka laoran jira hawiyahaba martida ku ahaa baasaa hawiye ku noqday

ilaafki ka dhex dhacay ee labadoodaba xalka loo biday in udoomiyaha baarlamaanka mursadaha loo dhiibo maantana ay booski u bannaan yahay xareed cali xareed baa u taagan booska udomia baaramannudomi kanka hore ee baarlamana sidoo kale saadi baa taagan oo asaguna bahalkia oo gudomiyhii horeee ahlusuna waljameec ah baaaagan oo u sharaxan inuu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka waana booska iskale ninka iskale soomaali qabiil baa wax lagu qaybsadaa dir iya daarood iyo hawiyen wax u qaybsanayna cid walbana saamigiisay qaadanaysa sidee sheeqaal xaggeed ka soo geli kartaan maxaad noqon kartaan maxaad tiyiin horta waaa lagu kala xishoonaybaa haween walbanalala hor imaanay waxaan iska noqonay wax mataqaanaa bahalkiya oo la yska bahalkiasto oo layska waxaysto oo

miyuusan ogeyn inuu nin hawiyaayah oo xaaf la reerya miyuusan ogeyn miyuusan ogeyns in nadaam sistem qabiil wax lagu qaybsado qabiil qabiil wax loo qaata meesha ayse olimbal bal wakaasa sheqaal caaa waa soo qabanayaa xataa sheqaal ha is soo diyaariso waa soo qabanayaa ha ka hadasa waxa wax ku dooneyso albaahawiy ae haika gashaa ararbatinaanlaqoonmeelaka yimaadeeasalyadodhor dad culumao la sharfo oo sheeqaal la yirad sida asharaafta loo sharfo oo aan waxba baalkeenino aan waxba la oraninoo tiraa ixtiraam loohayo sharaf loo hayo la ciseeya ahad maidinina waxaad noqotee baalka qaybna ogaadeen baad gasheen qaybna hawiya gashe ninkasheeqaal raas jooga ogaadeenbu ku abta ree cabdilgal ree cabdilabnomadiimidkakax sheeaaljogimad tali marka waxaasa wax baalkye gudoomiyaha baarlamaanka galmudug cid iskula kay sharxi karta ma jirto cid xataa aan sharaxaad ka yelaya ma jirto laba musharax baa u taagan ninka l yhad saadiq sheekh yuusuf iyo ninka la yiahd xareed cali xareed waa laba nin oo suraa labaduba labadaa nin cid aan ahayn oo isku soo sharixi kartaa ma jirto haddii ay taasi ka baxdo aaday taas ay dhaafto o nooca ay noqon weyso oo aa cid dambe aad igu soo kaameengaraysaan aidhdisla hawiye dhexdiisa raba inuu kursi siiyo oo kursi soo saaro waxay noqonaysaa in angu waa taqaanaa meesheyda ku tago alsuna wal jameecadayda inaan dib u galo wax galmudug la yidhaahdo oo jirayaana ma jiraan wax maamula oo naga dhaxaynaya galmudugna ma jirayaan

wax gorgortan oo laga gelaya ma jiro taas waamid waa baarlamaanka shiqaal la u soo noqonaya sheqaalla soo qabanaya weliba jarjarka yo myamta iyo qadaadweynta o dhan dowladda farmaajo waxay laba milyan oo lacaga ay ku qaadatay two millyon waxay lacaga ay ku qaadatay dhiiga beesha biyamaal in lagu xasuuqa shabeellada hoose laba milyan oo lacag ay ku qaadatay xasuuqa habargidir baa u tagtay social mediah meel walbay ka cabatay ciidamada la yirahda afari tobanka guutada la yirahd afar y tobanka oktoobar ee caanood u watay ee la geeyey meesha la yihaahdo marka la geeyey ee la soo dhoweeyey ayadoo weliba awood ay ku leeyihiin dadka degan meesha ah oy al-shabaabna la dagaaleen mooryaantii gobollada dhex laga keenay habargidirna ay la dagaaleen oo ay meel iska saareen shabeellada hoose ooy xabad af ka geliyeen baa intii halkaan laga laabtaa caanood ciidamo uso dhiibta xiligan la jooga caanood ciidamo usoo dhiibta mabaxumacd caanood ciidamadiisa ha yimaadaan meesha waxay isugu jireen jiidda cali iyo nimankalya tunida iyo nimankalya biyamaalka iyo qabiilla noocaas laba milyanoo lacaga intay bac ku rideen hawiye habargidirnt bakurideenbwageye maaa cabdulaahi farmaajo meeshu gacantee kasii baxaysaa waa nalagu xoogeystay wax kalaa kaama rabne waxaan kaa rabnaa taliyaha ciidamadaas in anaga naga dhigto taliyihii ciidamadii caanood laga bedelay waxaa loo dhiibay taliyihii ciidamada laga dhigay guutadii afar iyi tobankii oktoobar nin cayra baa loo dhiibay shaati qabiil shalay waa ogeyn meeshuu xassan sheekh maxamuud uu mariyey wuxuu defow iyo kabxalley iyo ka geystay xasan sheekh maxamuud iyo shabaylawahoose ogaal baa utiyiy hadda maantana waxay maraysaa in haddana lacag lagu bixiyo markii dadki awoodoodii ay la baxeen oy hubkoodii qaateen oo iska dhicyeen moryaantii habar gidiir io al-shabaab ay xabad dabada ka geliyeen in shati dawladeed loo soxorto intii ciidamo meesha la keeno markii horenasi farsamaysa cidanka lagusoogeliyo ilaa markii hore ma ay yeeli karin ciidan taliyo u wata nin cayra in la keeno shabelads markii hore shati kalelagu sooliyoaidlaesmadaaaiga in loo bedelo oo nin cayra loogeeyo dowladda musuq maasuqa noocaas oo rabta ddhiigga dadkiina inlacag iay siisato ood ogtiiin qaraxyada xamar ka dhacay in ayado lagu eedeynayo ood ogtiiniyfahadyacaasugiainuu xiriirku al-shabaab laleeyahay qaraxa maalin walba xamar ka dhaca asaga uu sabab u yahay ba haddana laba milyan oo lacaga waxaa la siistay dhiiggii biymllaa miyanoo lacag la siistay sidii shabeellada hoose loo qaban lahaa loo baabi'in lahaa loo xasuuqi lahaa iyadoo shaata dawladeed la wato idinkuna saaasaa usoo fadhidaan waa daawanaysaa siyaasiyiintiinu siyaasiyiinta kale lama dhiilgaraynayaa axildhibaanadaadu ma hadlayaan odayaashaadu iyo ganacsdaadu dhaqaala ku bixin mayaan haddana waxaa rabtaa inaad jirtaan oo joogtaan oo adda iska dhixisaan awogini hore direed baa inasoo habaaray odaygi dir ahaa baaina habaaray waagiisi hore dbaddaarinkaakadaaehadee farmaajowxusocdaa meesaya minneabolisbutgay newyork bu ka hormarayaa after new yorkna wuxu tegayaa minneabolis minneabolis waxaa ka jira oo loogu diyaargaroobay jaaliyada puntland jaaliyaha jubbaland jaaliyada galmudug jaaliyada hirshabelle koonfur galbeed dhammaan shanta maamul goboleed jaaliyadooda waxay u diyaar garowday oo diyaar garow adag ugu jirtaa ninka la yidhahda maxamad abdullaahi farmaajo inay sharafta iyo karaamada uga qaadda meesha la yaada mineabolis in ay mudaharaad aan abid dhicin ee madax lagu mudaharaada ay ku mudaharaadaan ka beel ahaan baa layinkaga rabaa inaad mudaharaadka ka qayb gashaan ka beel ahaan idinkoo beel ah waa inaa u abaabushaan mudaharadkaaau galmudug qaybtinkoofurgaeeqybtjubbaland a inka maamul aaan uadhaqaalaha ugu badan ee minneabolis ka soo baxa meel baa la adhiina iskada cid kale intaa la gaarin gaadsaka minneabolis kalii degan ee ganacsiga dhaqaalaa ugu badan ku le wawaa tageet bataageer maubbo nimanka taageea e dhaqaalaa ugu badanku bi barkinbarkinn waa ubo abiil haiiis baa tageea nin ogaadeen la baxay oo calan samaystay be oo morana oo tuug ah oo duurka ku jira ubbo la yirado baa dhaqaalihia ku bixisaan mawaaqif a idinku isugu timaaan baa laadioaa midku noqtasa dhmid inaa noqot m aiummada kal wa kala rraacasa

hadday africa tahay zambia to south africa kenya meel walba ay tahay yurub iska daa asiyada kale iska da meel walba dhaqaalihiin wuxuu ku dhumaa qof walba qolada la deegaankabu siyaasada ku raacaa qoladaasu la kanben gareeya u kula jiraa siyaasada maxamed cabdulaahi farmaajo ninka la yiado farmaajo ninkala yia wuxuu inu kul jiraa daaa dagaal foofog bunuji ma aha dowladd somaa dolam dowlad way ballaaran tahay shasiga iyo dowlada kalreeba maxamed cabdulaahi farmaajo nidinkoo dowlada ka tirsan oo dla aqofkadagaaa abilii d waana waa qabiillo isku tegey maxamed cabdulaahi farmaajo ninka laa wuuinu kul jiradrdagaa adhabeada hoose barti xasan shee maamuud shal marey mara waad ogtiinjenaraal cabdalla cabdalla sidau ugula dhaqmay magaada muqdisho wu adeegsaday faad yaasiin iyo qashin iyo nabad surida iyo al-shabaab iyo buuxudabada la geliyey inuu ka soo baxa eeraboorka cabdalla cabdalla waxaa u saamaxay oo dhagaha ka garaacay oo weliba khilaaf adag uu ka dhex dhacay ninka layahay qayre hadduusan keyrre maalinkaas aan lahayn xaaladaas way ka xumaan lahay xaalada fahad yaasiin waa nin shiiqaal ah ree oo xasan ah asaguna waxaa dhalanlaylkase wuxuuna qabaa naag mareexaana waa farmaajo ninka u shaqeeya oo danihiisa ugu fuliy ushaqeeya way oo al-shabaabka ee qadar lacagti farmaajo lagu doortay shalayna ka keenay w shaatiga noocaasa layniku baabaynaya way cad ay ummaddoo dhanwa ujeedaa marka inaad mid u noqotaan oo arimahaas a iska dhicisaan baa loo baahanya meesha layrad xeraale waxaa la isku diray laba qoys laba qoys oo fuqmama dhexdiisaabaa la isku diray ir qubeys baa gogool u dhigay waa diideen waa yiahdeen gogasha qubays saleymaan baana hadda gobolu dhigaya yaa isku diraya cayr iyo qurur iyo bahal kala isu daraya waa laga dhex aqny dhedooda laga dhe haqena adaa wax ah baala leeyaha adaa kan cayr ba b idaka dh aqn idinkaan aaminsanaha reshiqs dirado agga an aamisa qolada kaleawaaa la rabaa in idinka bahalilikood awoodiinalarabaa in idinka laisukjibiabwaao dhawakasoo adia kaso urdaa marka tan qabiilaadku wayba dhammaanaysaao qabiilku hawlihiis way iska dhammaanayan waa dad wada dhasho meella ku kala tegay mayaane maxamed cabdulaahi farmaajo mudaharaadka weyn ee jaaliyaduhu ay diyaariyeen ee mideabolis laga diyaarinaya waa inaad si mugle uga qayb gashaan idinkoo qabiilo xuduudiina muujinaywaa inaad ka qayb gashaan shale farmaajo idinkaa soo saaray dhaqaalihiinaad kusoo saarten wax kastaa ku soo saarte cadaawadii xasan sheekh maxamuud baan halkaa inla gaarsiisay ma maanta cadaawaddii xasan sheekh maxamuud ee kabaxlale iyo devo iyo uu ka sameeyey shabeelada hoose halkana la gaasiisay farmaajona idinkaa soo saaray farmaajona wakaa maanta shabeellada hoose markaad iska dhiciseen ood ka awood badateen ood habargidir iyo dugaage meel iska saarteen wakaasa maanta lacagtaintlaaluushka lagusiiyelacagtauqaataylabaa milyan laagtauaataytaliyaa cayrka usoo magacaabay ururkii meesha joogay si shaati dawladeed gabdhihiina loogu kufsado

ummadaha kale reeraha kale haddii dhibaatoyara dowladuageedakasoo gaadho si mida oo wadajiray gacan isaga saara anigu dowladna ma jecli dowladna ma nabci ma taageero laakin markaabiilawaaad arkys isla qof diyamaal oo noocaa wu jira nabad iyo noolal meel la taagan war nabad iyo nooloda alla ku seeji adigu waxana waa qabiilo isku tegay oo wax isku darsaday reerkaaga

shaadiga dawladeed ee beenta ee farmaajo iniisoo gashanayo musuq maasuqa dhaqaalaa usoo doonta meesha tuga ah iska dhiciya war ummadii oo dhan baa kacday ummadii oo dhan baa kacday cid uu reebay ma jirto waa dictator keligii talisa nidaamka federaalismku kasoo horjeedaa nidaamka baalkiibu ka soo horjeedaa qabiilada inuu xasuuquu rabaa wuxuu rabaa inuu keligiitalis meesha ku taliyo ciduudaayimaa garaajubbalandbu hadda weeraruyaa

aadan cabdillah cismaan aadan caddi baa la weeraraya gurgiisddkisberiisbaaa weerary aada abda smanaadnad abdiqaydid baa aweerrcabdiamwaa t in cabdiqaydiaybq weerray qabiil ahaan baa loo doonaya qabiilkan waa nusqaami qabiilkanlabada liidhar ay leyiinlabada li dhar ka nusaami labadoodaba ka weerr marka labada weerarti qabiilkan m hadduuaamusoariaku aamuso waa but kulot ma ku soco dadka adiga kuu hadla ama siyaasada kugu jira ama qabiilka u ku tiirsan yahay ee tiirarka asaaskaqabiilk b inla bajaqy marka hor dhulka lalagalo marki ayaga la dulmaroo lagu tumto adama ka hadli weydi oad wabaka qabad od garabkoodabuux weydi maa digtarsmaaacabbaabaty walagugu tumanbaaenwar laba saarnaado waa ka sii baxaya kuma sii jiray meesa shabeelada hoose farmaajo wuu gatay beesha habargidir buuna ka gatay kaasatan cayr ayagoo habargidi isu kala harsaneyn nimanka lacagta ku baxsha ee dhaqaalaha ku baxsha waa beesha ceyr lacag buu ku qaatay mln buu dhiiga dadkeenaku qaatay wax kalena kama iraa waayiae ciidamada nodhib anaga ururka guutada la yiad afar iy tobanka oktoobar oo ciidamo isku dhaf isku jira waxaa gacanta loo geliynimaa laya cayr baa gacanta logeliy

meeshi ugu dambeysay bay maryan duurarkaas ku kala jiraan marki halkaa maryan aad laast a marayan aad gacaniam yo al-ababmarksi wimaab bay aabab ku bireen <muchin> markay laastga si ahayd baa laagint lo aliyiii baaloo dhiibey oo lacag l siiya mya lu biiy liyano maa mmaraidinku waxaad u qaadanaysaan qof xil loo dhiibay waaa ledi waa taliye

baarlamaanka xataa soomaaliya heer federaaleelaama soo uomheeaal galmudug lagama soo xulo ninku markuu galmudug yahay o galmudugudega bamasomllibaaobaagalmuheeaal baarlamaana xildhibanadaugu jira waay kasoo baxda jubbaland siday ku haweysan karta maudmk bauhaweysakarta waayse abgaal agee kadegduurkaaadega

wax mar walba lasaga awrkacsaday miyaa tiin horta oo laska wad wato oo maalinba meel loo leexiyo marba dhan loo kaxaysto ducaysta habaarwaalid baa qabtaanduintaa allabary samaysataa meel tataan xolaqalataan bal allabarya oo isqur-aan saar saan si maahan a isallabarya oo quraan s saar intaa meel ataan quran isku soo arisaan bal waxaa samaysaan sidaan si ma ahan waa hurdaan meel kale usii jeedaa u maleynayah tani maanta hadday dhacdo maanta haddii ay dhacdo tan hadda lagu wado hadda maanta dhacdo wax dambe oo waxlaka weydinay m jirto suro waa reerka ugu bahalki badan wey mark lya dir laga hadlo intaankusiinaa banaan u taagan maanta haddiiba suro laftigiisi u maanta noqdo sidaa wax dambe oo diro wax laska weydinay ma jirtqmra ddku nool marn maxamed <muchamad> cabdulaahi farmaajo wuxuu laba milyan oo lacaga ku qaatay dhiigga biyo maal buu laba milyan oo lacaga ku qaatay shabeellada hoose gabadhiina inuu la kufsado wiilkiinana la dilo mid la xiro iyo mid la dilo laga dhiga dhiiggiinau lacag kusoo qaatay maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu u soo socdaa meesha la yidhahda maraykanka wuxuu ku horumarayaa new york after new yorkna wuxuu imaanayaa meesha la yiahaa minneabolis jaaliyada puntland jubbaland galmudug hirshabeelle

farmaajo maanta hadiina iska qaban ina kahortegin ayna sharafdhe hakaudgaoorta kuleta qabsadakilkila ab milan oaaama ooabu aaaliyaacidamadaururkaliaguutaaaaoktoobar a milyanlacag habrgidiuga qaata inuu biyomaal lagu gumaado ab mila busiitadnkuiaasoo sacdisabaodhadabaooora marka uu yimaado meeshal mineabolis ti dheered haka dhac ti dheer wlibajaaliyahadhegliiaomaliyab bororkoku watn magaaqab ugu bannaanbax meelna hala saaro ninkya man abdulaahi farmaajo tuug weye qaaina musuqmaasuqna dadka dhiiggood inu ka gancsa waana dictator nidaamka federalismka aan aaminsan

baagee lagu arkay madaweyne yimid waara maamul goboleedyadadhisanintu irirla yeeso ha madamamuomm gbuburdadka age ubaxya maamul goboleead waa nabad qabiil walba ayagaa ismaamulo reer walba ayagaa is maamulo dhibaata kama jirto nabad baa ka jirta muqdishaa nabadeen weys marka ma maamul goboleedyadii baa rabta in nabad la-aan ka dhacdo oo aa burburisi wifeiga asoo ar maa w aduna soo argwam waxaad ka garanaysaa ninkan taagibu ku dhex jiraa halkaas isila soomaaliya wax dana kama ulahan wax shaqaa kama lahan inuusa soo noqon waa og yahay sharaf uma hadin shacabka shalay doorteen kalsoonidi maanta ina kala laabteen waa og yahay raje danbe soo noqosho kama le inusoo nooadinqabiicodsiina usoo noqonaa ma jirto inu maa sootartamo u ku gul dareysana ma u rabo adeerow marka waxaa laina ka rabaa ninkan danka male ee musuqmaasuqu meesha u fadhiyaay inaad mataqaanaa aad iska dhicisaan awooda sa dhcisaan axmed madooa cidduu doono kala ha taageer wabakli cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka war aniga waxaa igaga dara axmed madoba shabella hoose igu imaan mayo

dhammaan dadka ku nool minneabolis qofkii aan horey ogeyn hadda israadsada mid u noqdo mudaharaadkaas u diyaargarooba haddii uusan ka baaqan weya safarka minneabolisnewyor buuka hormaraya minneabolis bunakusoo dambeynaya mudaharaadkaas ha loo istaago si wada jira haloo istaago jim yar yar oo duqbalow iyo baalka awataan baa koley soo dhoweyna u diyaarinaya laakin waa inuu ka awood bataa mudaaraakaodatmudaharaadkin waa inuu ka awood bataa oo aad meesha ka saartaa أديا بني السلام يعني. سلام عليكم